مدحوين حيقين كا سومالي لان ايا بقلال شعبا مقالادا هرقيسة سلادة عيدا كلادو كاداي إساقونا كاها اللاير مها دورشوين كا سيدو كاليه مقالادا برعوه ايا سيادة لوغاد بالدقاي مناسبة دا عيدو الأطحا هدبا واربحنا أرنكا كو آدن وحا مقالادا هرقيسة برعاي نوغاسو كالادري ورياشا تياني الغا كاسو ورماه اي حسن مال لذاريو محمد سعيد قاحنوك مدحوين كوحيينكا الصومالي اللان أهنا كسمها مدحوينها عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أيا شعب وينها كردقان مقالدة هرقيسا كالاقايب قلاي أوغيدة صلاة عيد الأضحى وحنا مدحوين كوحيينكا الصومالي اللان هنباليو ودراي قودة هنبا ومدى مسلنكا إساقو سيقارو هنبالييي قودكي قولها قورتدا هايد إدح دحادييي باليه دررتو كرد حمرتاي ديك مدع عيلف وين وحنا سيدو كلام مدحوين ku xigeenka Soomaaliland ugu baaqay shacabka reer Soomaaliland in ay u diyaar garoobaan doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana iska ilaaliyaan wax kasta oo ka baxsan tartanka doorashada ku soo foole Soomaaliland waxaan lahay guul iyo gobnimo Allah inuu gaarsiiyo sanadka sanadkiisa bashbashay barwaaq Allah inuu gaarsiiyo waxaan kale aad u hambalyeeyaa runtii xubnaha guurtida iyo maarta maxay dhaqameed kale ku hawlan deminta colaadii tagneyd elfeen oo meel fiican wax marnay runtii hawshina gabagabo ku soo dhaweeyay iyadoo aniga ugu hambalyeynayo hawsha adag ay ku jireen iyo sida ay maartay u nabadeeyeen iyo labada dhinac ee dirid ku dhaxmartay oo qaatay go'aanadii lagu dhidhaadinayay waxaan lahay colaadii wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho halka ka sii wada nabada iyaga iyo meelaha kale ee dhibaatooyinka jiraan ba maanta waxay idin ku booreynaa ama idin ku casarinaa haddana madaxdiinna nahay inaad ka waantoodaan ama maarta aad ka heshiisaan waxa lixiida dhex yaalay maalinta ciidda barakeysa darteed aad dhammaantii saamaxdaan gudahaan ummadda reer Soomaaliya meel joogta ay saamaxdaan ay saamaxaan una diyaar garoobaan doorashooyin nabada oo nadiifa oo ah kuwii hore inoo soo maray kuwa lamid a in loo diyaar garoobo lagana baxo wixii ka baxsan tartanka halaasha ah oo ah inaan qabyaaladeenu wax ogeysatay iyo hadalhaynteeda sidoo kalena guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax mas-uuliin iyo wasiiro ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray guud ahaanba ummadda muslimka bashashii barwaaqo ku gaadhno ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadgelyada inoo ilaaliyo ilaahay waxaan ka baryayaa inaynu xaqiiqtinka iyo cunfiga aynu iska dayno dal walaalaha oo aynu baydu nahay dad isku reer aynu nahay qabyaaladan faaftay in la joojiyo oo weliba saxaafadda ay iska ilaaliyaan hadallada kicinta waxaa lagu jiraa waqti doorasho waqti adag baynu ku jiraa waqti yar baa inoo haray waxa weeye in qayb laga wada qaato in doorashadaasi xor iyo xalaal ay noqoto Soomaaliland ee walaalaheena ee qaaliga ah waxaan ku tahnideynayaa ciidda islaamka ee ciidal codha ayaan ku tahnideynaya in halka waxaan ka tahnideynayaa oo kale dhammaanba caruurtayda oo daafaa adduunka ku kala nool bashbashiya barwaaqo inay ciid ciideeda ku gaadhaan waxaa halkan salaan uga dirayaa ciidamada qalabka sida qaranka xasaaskooda tirayaashooda sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha qaranka axmed maxamed maxamuud siinaayo murwada koowaad aamina sheekh maxamed jirde madaxweyne ku-xigeenkii murwadiisa golayaasha qaranka iyo madaxweynihii safar shaqa safar inagaga maqan dalka dibaddiisa dowladda reer dhammaan shacabiga soomaaliland meel kasta joogaan iyo gudaan caalamka islaamka waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadhaa nabad caafimaad iyo barwaaqo guud ahaan shacabka soomaaliland gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo madaxweyne ku-xigeenka shirgudoonka golayaasha qaranka dhammaan golayaasha qaranka guud ahaan shacabka soomaaliland oo dhan waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabtayda iyo faamiliyadayda maamulka degmada hargeysa guddoomiyaha gobolka maroodi jeex cabdilaahi jibriil gaaxnuug iyo ku-xigeenka duqa caasimada hargeysa cabdicasiis aga weyne ayaa baaqyo digniina u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada hargeysa waxaana ay sheegeen inta lagu guda jiro munaasibadda ciid al adxa inaan laga bixi karin meelo ka baxsan magaalada hargeysa aan looga gudbi karin waxay dadku maalinta jeclaadaaman dhalinyartu inta lacag iska uruuriyaan in ay jeclaadaan inay barbaro tagaan
waxaan u sheegaynaa dhamaan dhalinyarta caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan ee Hargeysa in aanu jirin gaari u baxaya barbara iyo gaari u baxaya badda oo inta la isu urursado hadhowtoolana la yidhaa intaas ciyaalo gaari la qalimay ama bas ku qalimay iskaashatada basaska waxaan halkan hawada u marinayaa in aanu gaari ka kireyn karin dhalinyaro isu tagtay oo basaska doonaya tagaasida sidaas leeg dhammaan gaadiidleyda oo dhan halka baan u marinayaa waanu idiin ka digaynaa ma ogolin in uu gaari ku qalimo dad qaaday qaar baa maxaan ku dhahay baabuur la qalibantay waxaanu leenahay war ubadka yaryarayaan laga kireynin baabuurta dadka mas-uuliyiinta ah ama bas ha wato ama ha wato gaadiidka kale ha wataane ha laga ilaaliyo ubadka yaryara iswata ama hablaha ahaadaan ama inamaha ahaadaan ama ha isku jiraanbe ha la ilaaliyo dhaqanka ha la ilaaliyo ubadka baabuurta laga kireynayo waxaanu leenahay wixii mas-uuliyadda qaadi kara ee waalidku ay la socdaan waa halkeeda ubad waalidkoodooda way jiraan oo ciidsiinayaan laakiin ubadka keligood wada socda ee hablaha iyo inamada ah ama gaargaarka ah waxaanu leenahay kantaroolada kama bixi karaan xasan maali dar telefishinka RTN magaalada Hargeysa Allahu akbar Allahu akbar iyadoo guud ahaan laga oogay salaadda ciid ee adxaha guud ahaan dunida islaamka ayaa waxaa sidaasi si lamida laga oogay magaalada Burco oo bulshada ku dhaqanay isugu yimaadeen garoonka kubada cagta ee Al-Amsay Stadium iyo sidoo kale garoonada kala duwan ee lagu tukado waqtiyada salaadda farxadaha ee ciidaha iyo sidoo kale roob doonta waxaana dadweynuhu isugu yimaadeen garoonka kubada cagta ee Al-Amsay Stadium magaalada Burco oo aanu kala qayb galay waxaan halkaas muhaadarooyin iyo sidoo kale wacdiye kala duwan ka soo jeediyay culimada gobolka Togdheer iyo sidoo kale masuuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco waxaan ugu soo batay Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay waxaanu ka baraynaa kuwa khamriga ka shaqeynaya xasiisada in Ilaahay soo hadiyo subhanahu wa ta'ala waa dad islaama bulshadana hadii muxaadaraad ku bato waa fasahaad annaguna waxba islaam nin adigiisa bahal ku jiro oro daranay lama yiraahdo laakin ayaan daranay waa la yiraahdaa waxa naga go'antahay maanta inaanu xawaalaha Sheikh Bashir xawaalaha Sheikh Ibrahim baan u jeedaa afwan inaanu deer ku sameeyno waa naga go'antahay dadka ku dul ganacsanaya inaanu ka rarno waa naga go'antahay kana tagmayno waayo Ilaahay baa nagu dhawaanayo salaada imka aanu tukanayno ayay noola mid tahay oo xilkana saaran bay ka mid tahay waana u sheegaynaa maanta xabaalaha Sheikh Ibrahim dadka dul fadhiya in iskaga kacaan intaanan isugu iman 15 casaanu qabanaynaa waxa aan ku soo gabagabeynaya lacagtaan ku dhisanayaal oo taydan gujeebkiina ku jirta weeye ka digaya oo aan rabaa in ay isku waanisaan oo ay waajib nagu tahay inaan dadkayga u sheegno maadaama aanu madax u nahay maanta waxa weeyaan Ilaahay markuu nimco ku siiyo Ilaahay baa loogu xamni laqaa intaas oo cadaab baa Ilaahay inaga dulqaaday xoolii la inaga joojiyay cadaab Ilaahay bay ahayd abaarti cadaab bay ahayd xanuunkina cadaab buu ahaa Ilaahay intiiba wuu inaga kor qaaday war ma inaynu Ilaahay u shukrinaaba mise waa inaynu guul hunguri intaynu samayno aynu nidaano wax noodi hadda waa nin dergaaya oo magaalada degan oo reerkiisi lada yahay ayaa maalin walba buulhunguri samaynaya hadduna xaaraan baad cunaysaa waa ninkii gabadhiisu buulhunguri u soo dhisaysa isla waxbaad ku faa'iidaysaayow war xaaraan baad qaadanaysaa laguna siin maayo waxaan idinka digayaa buulhunguriga in laynaga daayo Ilaahay inaanu mar dambe cadhadiisa abaar dambe inagu soo celinin intaasi kadib bulshada gobolka Togdheer ayaa hadalladii ugu tirada badnaa ay isla dhex marayeen ayaa waxay u badnaayeen tahniyadda maalinta farxadda ee ay la wadaagayaan dhammaanba ummadaha Islaamka iyadoona deegaanada gobolka Togdheer si farxad leh looga wada tukaday salaadda ciidda Maxamed Saciid Gaxnuug telefishinka caalamiga RTN magaalada Burco